بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتها ودنا غلاص عطاي كسر وادا وركة تلفيشك قرنك جمهورية الصومالي لان وهذا هنا وقلي دين كي مادة استوديو قد حي تلفيشك قرنك وكله هي عاصمة ضدلك جمهورية الصومالي لان إيه هرقيسا وحنا وركن إدلس عطسين دونا هدي الله أود لو أنقراضو أنا قول هدوان عيدي إسماعيل أكيدا قضا بدا يدا وركن أغوحي وقبضان نوحا كاميدا مدحوينها جمهورية الصومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو أياد دكريتا مدحويني كل مدهي وقت الرسمي قاها اي ديوان قلنتا عد بحياشو اي دلك اوردنك بلا ميسو مدهي أحمد محمد محمود سيلانيو مدحوينها جمهورية الصومالي لان أي سفر عافماد دلك إماراتك عربتا ودري حلدبان حاجة عبد الكريم حسين يوسف حاجة عبد الورابي وكمدا حلدبان هذا أقل كقولها قورت دا إسلامر كان أحلدبان كوجود دا وين برلمانك الصومالي لان حلدبان هذا أقل كقولها وكيلة الصومالي لان يعود أغلبية دا كو أسعيي ودرس كميسانية دا لبدا كون إيه لحية طبانكا إيه قرنك جمهورية الصومالي لان قد دا كوميشن كدروشوين كقرنك الصومالي لان أي شاعي وقت غير رسمي غا إيه دلك أي كبلاميسو ديوان قلين تقعد بحياش الصومالي لان وزيرك وزارة ورفافين تردقن كيو عيقلين تجمهورية الصومالي عبد الله محمد داهر عكوسي أي حلكي أوكا لوريتشيي ما ريكو حيينكي هوري تلفيشكا قرن كجمهورية الصومالي لان إيه ما ريكو حيينكا عصب إردوان لوصو مقعابي حلكا داو دي القوة سوا قضبا دايدا واركا قوة وقدور كرون إمي كيهاتا نكسو دوادا واركي أوفافاسان مدحوينها جمهورية الصومالي مدني أحمد محمد محمود سيلانيو أي دكريتا مدحويني كومودييي وقت الرسمي قاهي دلقا أي كبلا ميسو ديوان قلين تقعد بحياشا سيدا ووركال نوغوها يو أحمد سكي داهر حسن ورسا حافظات كانوا كسو بحي حافيس قافيين كمدحوية الصومالي لان مدني حسين آدن عيق حسين دائرة أي مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني أحمد محمد سيلانيو وحاو دكريتا مدحويني وكومودييي وقت الديوان قلين تقعد بحياشو أي دلقا كبلا بدونتو مدحوينو ماركو أركي قضب كساقاشان هذا الدستور كجمهورية الصومالي لان ماركو أركي قضب كاسيديا لباطنات اي وحكا بدلك اي كابستا حير كديوان قلين تقعد بحياشا اي حير لنبارن تضبيا صدن لبدي كون يتضبدي ماركو تهجل يقرال كجودي دوروشوين كغرانكا كنا تاريخ خيصان بيشا كوباد لبادي دا ساند كالبادا كن إيا لحيا طبان كان وچايداد يسونا اي تاي واسي كورنا واغيد دا وقت غلابلاب ايو ديوان غالين تقعد بحياشا وحو قوامي مدحونا اچا مريا دا صومالي لان مدانا أحمد محمد سيلاي ان ديوان غالين تقعد بحياشو اي دالكا كابلامي دونتو غوبالكا اوغوه ري او اه غوبالكا تودير تاريخ دو مركا اي تاي بيشا كوباد لحيا طبان كي دا ساند كالبادا كن إيا لحيا طبان كا هدي الله ودلو غلادو مدني أحمد محمد محمود سيلانيو مدحوينها جمهورية الصومالي لان أي سفر عافماد دلك إماراتك عربتا ودري حلدبان حاجة عبد الكريم حسين يوسف حاجة عبد الورابي وكمدا حلدبان نضا أقل كقولها قورتي دا إسلامر كانا حلدبان كوجود أدوين بارلمان كدلك جمهورية الصومالي لان أحمد سكي داير حسن أي فافاهين توركاينو هيا مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدانا أحمد محمد سيلانيو أوغسون مسؤولية دا إيا واجباتك كساران شعبك الصومالي لان قرهانا مسؤولين تغرانكا سيبا أوضي حاجي حلبان عبد الكريم حسين يوسف عبد الورابة أو كميدا أوضياشا قولها قورت دا إيا صومالي لان قرهانا كأوغود دا أدوين ومدوين كأودنا بيحانون أوشي في مقالة دا أرقيسا أيا مدحوينها الصومالي لان مدانا أحمد سيلانيو أمر لبان حالات عافماد أوغود دراي دالك دي garahan dalka isoo taga imaaraadka carabta kaasi oo xajigu uu si rasmi ah uga dhoofay garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaana uu qaaday dalka isoo taga imaaraadka carabta safiirka Soomaaliland ee imaaraadka carabta mudane Baashe Awl Umar halka uu madaarka Ciqaal ku sii sagootiyay wasiirka dawladda madaxtooyada ee Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Abese oday xaji xilliban Cabdikariin Xuseen Yusuf Cabdi Waraabe oo xaaladiisa caafimaad aad ay wanaagsan tahay waqtigan oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo kaalin ku lahayn waxaan salaan nabadgelyo u dirayaa madaxweynaha Soomaaliland
iyo madaxweyne ku xigeenka iyo wasaarada baarlamaanka shicibka goortida salaamad iyo ducaan u diraya qolada naqaabishay ee naqaaday dowladda naqaabishay baasha cawil salaamad iyo ducaan iyagana haddaan cawilisa kaga dhimanaya salaamad baan u diraya nabadgelyo allahayna yeelo gobonimada allahay noo adkeeyo cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhirow allahay naga nabadgeliyo subxaana rabbika safiirka soomaaliland ee dalka imaaraadka carabta mudane baashe cawil cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sharaf weyn bay maanta runtii noo tahay inaan halkan aan socdaal ku tago dalka imaaraadka uu nagula socdo odayga soomaaliland ugu weyn xaaji cabdi oo isagoo xaalad caafimaad ugu tegi doona dalka imaaraadka carabta magaaladiisa abudabi safarkan uu xaajigu ku tegayo wuxuu ka dambeeyey codsii madaxweynuhu uu u gudbiyey dowladda oo ka codsaday in xaajiga loo fidiyo baaritaan caafimaad oo halkaa ku tago tii baanay dowladda imaaraadku runtii ka soo aqbashay muddada uu joogana insha allah wuxuu joogi doonaa dhakhtarka khaliifa hospital insha allah waxaynu rajeynaynaa muddada uu joogo xaajigu in si wanaagsan oo nabad qab leh ilaahay ugu soo dhameeyo baaritaankiisa wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee somaliland mudane maxamed muuse cabees oo sii sagootiyey xaajiga markii uu amba baxaya dalka dibaddiisa ayaa isna waxa uu yidhi xaajiga waxaynu leenahay ilaahay nabadgelyana ha ku geeyo cafiya caafimaadna ha ku gaadhsiiyo ha kuna soo celiyo ayaanu leenahay waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dowladda imaaraadka oo si wanaagsan oo qaabilaad leh oo haybad leh brotokoolkeedii nidaamkeedii leh ku qaabishay xaaji cabdi xuseen oo ah xaajigii astaantii qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu aada iyo aada u hambalyeynaynaa halkan uga soo jeedinaynaa safiirka baashe oo arrimaha isku tubarhiday oo si wanaagsan oo qiimi leh oo karaamo leh uga soo shaqeeyey oo maanta halkan isaguna ka hambabaxaya ragga socdaalka ku weheliya ee xaajiga kaxaynayana ka mid ah waxaanu leenahay baashena allah kuu fudaydiyo adigana xilkaa aad hayso ee aad maanta ugu jirto jamhuuriyadda soomaaliland ee aad u horseeday milgaha iyo karaamada maanta xaaji cabdi xuseen ku ambabaxay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland oo uu ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada soomaaliland xuseen aadan xuseen deyr ayaa u dhignaa sidan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa uu dikreeto madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa halka taliyihii hore iyo taliya ku-xigeenkiisiina la bedelay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland markuu arkay qodobka sagaashanaad faqradiisa saddexaad xarafka da ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland markuu tixgeliyey ahmiyadda ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu u leeyihiin dhismaha qaranka markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland markuu ka fiirsaday kartidiisa aqoontiisa iyo weliba hufnaantiisa shaqo markuu ku qancay in uu hanan karo xilka loo magacaabay wuxuu go'aansaday in gaashaano dhexe axmed daahir cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland dhinaca kalena in dhami axmed jaamac ducaale aliyos laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado oo loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa uu uga mahadceliyey howlqabadkoodii muddadii ay hayeen jagooyinka laga bedelay mas-uuliyiintu geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa uu digreeto xilkii kaga qaaday agaasimihii guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland sidoo kalena waxa uu magacaabay agaasimo guud oo cusub madaxweynuhu markuu arkay qodobka sagaashanaad faqrada saddexaad xarafka kha ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland markuu tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland markuu la tashaday madaxda ay khusayso markii uu ku qancay in ay hanan karto aqoon iyo kartina u leedahay jagadan waxau go'aansaday in marwo khadra xaaji ismaaciil yuunis khadra xaaji geyd laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland iyadoo war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in madaxweynuhu xilkii uu ka qaaday agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda madaxtooyada xasan cabdi madar madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu ku yidhi war-saxaafadeedkaasi waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad soo haysay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada xilalka qaranka ayayna dabcigooda tahay in ay meerto noqdaan oo kolba cid hanan karta loo dhiibo saas daraaddeed wa
waxaan gartay in aan xilki ka qaado agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland war saxaafadeedkan waxa ku saxiixan afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Aadan Ciige Xuseen Deyr xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay oo duruska miisaaniyadda 2016 ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida warkan faahfaahintiisa inoogu hayo Maxamed Fuusi fadhigan golaha wakiilada Soomaaliland oo shirgudoomiye gudoomiye ku xigeenka koobaad Baashe Maxamed Faarax ayaa loo balansanaa ansixinta wadariska miisaaniyadda 2016 iyadoo fadhigan ay ka soo qayb galeen 64 mudane ka hor intaan la gelin in cod gacantaaga lagu codeeyo wadariska miisaaniyadda 2016 ayaa gudoomiye Baashe golaha hortiisa ka akhriyay shan qodob oo ka soo baxay doodii golaha iyo fadhigii gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland taasi oo lagu lifaaqayo wadariska miisaaniyadda 2016 toban laguna ansixin doono miisaaniyadani hadalladiisina waxa ka mid ahaa lifaaqan aan ku soo taray miisaaniyadda waxa la soo jeediyay cashuurtii in laga saaro miisaaniyadda oo wasaaradda maaliyadda dib loogu celiyo maxaabiista laba kun oo shilin qofkii in loo kordhiyo ayaa gudda dhaqaale soo jeesay isaguna golahuna waa ku raacay isaguna go-aanka golaha lagu daray miisaaniyadda lagu ansixinayo lacagtii saxaafadda in miisaaniyadda loo daayo iyana xildhibaanadu saasay soo jeediyeen majoritiga wada waa go-aamada la raacinayo hay-adaha aan miisaaniyadda ku jirin saddex bilood way sharcigeeda loo soo sameeyay 2%-kii gobollada bari kharashkooda waa in la mashaariceeya iyadoo mashaariceysan la keeno ta saddexaad waxa weeye miisaaniyadda waa in gobollada la goboleeyaa hoosna loogu daadajiyaa shanta qodobbaa miisaaniyadda lifaaq loo raaciyey intaa kadib waxaa la gudagalay ansixinta miisaaniyadda 2016 oo cod gacantaaga ay ugu codeeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxaa fadhida 76 xildhibaan baa fadhiya 40 xildhibaan waxay ogolaatay miisaaniyadda oo lifaaqa ku jira in la ansixiyey 5 xildhibaan waa diiday cid kama aamusin gudoomiyuhu muu codayn miisaaniyaddii sanadka 2016 saasay ku ansaxday wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukusi ayaa xilki u kala wareejiyey maareeye ku-xigeenkii hore ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maareeye ku-xigeenka cusub munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda xil wareejinta maareeye ku-xigeenkii hore ee TV-ga qaranka iyo maareeye ku-xigeenka cusub waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta madax ka tirsan xukuumadda iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta waxaana ka qabsantay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland maareeye ku-xigeenkii hore ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Qaasim Xasan Mataan ayaa ka warramay sida qiimaha leh ee u soo wada shaqeeyay shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta iyo waxyaabihii suurtagal noqday wada jirka madaxda wasaaradda warfaafintu intay hoggaanka wasaaradda uu ka midka ahaa maanta waxay tahay maalin farxad ah inaan sunnaha dowladnimo aan maro oo ah magacaabis iyo ka qaadis xilku ma aha qofna ma hayn oo ma joogayo ku dacayo maayo kuli qof baa waqti go'an igu joogaya ama sanad ha noqoto ama biro ha noqoto anu waxaan qaa waqti fiican oo wanaagsan inaan kusoo qaatay wasaaradda warfaafinta qaybteeda telefishinka qaranka Mustafa Maxamed Qudax maareeye ku-xigeenka cusub ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhawaan loo soo magacaabay ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhaweeyay bahda wasaaradda warfaafinta wuxuuna iftiimiyay shaqada hortaala uu ku geli doono iskaashi ugu horeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mar kale digreeyay madaxweynaha igu magacaabay intii uu hoggaaminayay jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha ka ahaa oo sida ka wada markhaatiin markii ugu horeysay ee madaxweynuhu ku guuleystay doorashadii dalkan 2010-kii aan ka mid ahaa difcadii ugu horeysay agaasimayaashii guud xilligaas ee dhalinyarada ahaa ee uu magacaabay isla markaana aan noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhaqanka oo xilliga ah ay fanaaniinta oo halkan maanta wasaaraddeena joogta ay wasaaradda hoos imanayeen
مريها تلفيشك قرن كشمورية الصومالي لان عبد علي مهدي ايادنكي ستفاسيل كبحيي سيدا قيمها ليه ايوسو ذا شغيين مريكو عجينكي هوري يسوغو مريكو عجينك عسمنا كسو دويي شقادا ومدحيناها شمورية الصومالي لان امك عابي وحين مانتا سيسوغو تيلنا مريكو عجينكي هوري تلفيشك قرن كا انا ورنك رفنتي وحوها مسؤول قرن وحاو كرا ورنتي شقدي سيكا صوبحي تبضلنا شقدي سيكو كومنا إبننا ملا بدنا نوكل الدوين على نفس هذا الشقيد. مصطفى سبنا واني هو عازمي على وزارة الرياضة دي سبورتيكا أو هذا مده على نفس الشقيد شوي. وزير حقيقة وزارة المالية الصومالية أحمد نور وعبد الشاعر أي كور رميسي ده أي واجب قرن أطهاي وده شد حلك قرن مركل لوجود دي بوي سقو ماريك حقيقة عصمنا لدر دار ماي. سيدا دوكو صار دوي سبعة دوكو صار دوي رينا صاحب كي أنا قرنتي هوري سبنا أنا قونين لكن إذا كان كمر خاطي كعيب مقرصة ننسي في عني إذا لاش قيت رأيين وياي سيدا مقرصة وسكوتي كذا ما نوزي سكوتي تأورد عيني وزير كورفافين تدقن كيو عقلين تشمرية الصومالي لان عبد الله محمد داهر عكوسي أي سود وي ما ريكو حقينك عصب إساقو سي سكوتي ما ريكو حقينك هوري وزير كورفافين توحا وكور رمي فلين تقرشيا شهر مرين تا وسارة دا ورفافين تا سيبو لي لوكو عيو أديقي دا وسارة دا ايو هاي سقران كا قد دي هاوسا شقالها قعانتو كويسي واي قدومية وطاي وزير كو حقينكو عقبضيه ترى بطناه سوق بصدي يكوي حاسدين تهاي دبده شيء تجري قد دا إيش قدو ذا حاسد تجري وحينو إلهينا وقبرينا إما كنا أنت كوه داي وقبرينا إن هي عدالة الشقاله الصور تكسه أو الله بدك عمود كقفت كوه حاسد يا إن شقالها لا عدالة ذو عدالة سمايو قد دي وين كان تي guddi talay keentay talada ay keentayna waynu soo saarayna labada cisho ugu horeysa waxaynu sugeyna qiimeyntooda oo hal qodob ka arsan tahay maanta wasaaradda waan imid waynu joognaa intii nanu hor fadhidaana waa timaadeen saaka xeradeena marka aad tagtaan ee aynu soo wada marna xeradeena inta shaqaale gudaheeda ku siman waa taqaana انت اينو ميل او درنه ميل كو مغانا واتقانا انت ما انت اي هبلها خسنين جينتي العكتة بحينا يانو قراتي مغادانا واتقانا هياتي شقالا واتيا انو هل كان تميد وانو فسحنو وحنو كوني رقعان تقليا وحيا اكو عرقتانا اهب سي اذوكو اي اذلان نقو تو ريبوت كينا دياريا ايانو ريبوت كو دي وساردي هكرانو ويكوجران gacantay ku hayaan alhasan wixii way fulayaan maanta waxaan ku fili doonaa si khair leh oo hiil u noqon doonta ninka tabaca oo hiil u noqon doonta ninka shaqeeya oo hiil u noqon doonta ninka wanaagsan ee risq xalaas ah cunay geesta kale wasiirka wafaafinta Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu fariin ku aadan horumarinta dalka u diray baahda warbaahinta Soomaaliland isagoo iftiimiyay doorka saxaafadu ay ka qaadan karto horumarinta adeegyada iyo dalka oo dhan waxaynu inagu matalaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu matalaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu matalaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu dhex u nahay kuwa tartamaya waxaynu doonaynaa inaynu inagu halkan noqono codbaahiye qaranka oo dhami ka sugo natiijada kama dambaysta ah ee lagu qanci karayo si ay taa u noqono waa inaynaan u ekaanin qaar markooda hore dhinac ahaa waxaynu u hiilinaa oo codkeenna iyo qalinkeennaba ugu hiilinaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaamiyaha uu yahay waxaynu u hiilinaa aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo dadaalka horumarka ah ee shacabiga waxaynu u hiilinaa dhaqanka suuban iyo diinta marka waxaynu inagu nahay astaantii qaranka marka ay yimaadaan saxaafadda madaxa banaan waxaan iyagana leenahay kaalinta kaalin la midabaa leedin kaalinta dhexdhexaadnimo baa leedin
كالنتا مدح بنان داد حريدات بالذين صحف في قصيدة مواتك كلو حق الليهي إنه عضيه أو عضيه هل كو سيقدونيه لكن قلنكو وينو دحو هذا كو ترتمية وينو دحو هذا مواتنين توردن وينو حركة النقضة كقرية إيو عاكفت كلا أو قبيالدات أما هم قري وعلى الشخص gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu maamusay maareeyaha kuxigeenka hore ee telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Qaasim Xasan Mataan gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay waqtiga rasmiga ah ee dalka ay ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland sida warka faahfaahintiisa noogu hayo jaamacadan mas'uuliyiinta gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland oo ay weheliyeen mas'uuliyiinka socday saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gudiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha gudidaasi mudane Cabdi Qaadir Iimaan Warsame oo halkaas ka hadlay waxa uu sheegay waqtiga ay u cayimeen in dalka ay si rasmi ah uga bilaabanto diiwaan gelinta codbixiyeyaasha iyo sida ay isugu xigi doonaan gobolada waaweyn ee dalku waxaan saarta u taaganahay إلى الإعلامين وقت جيئة كملابسي والجريكتي والحياش ووتكا واحد بلامي ساعة مالي السبتية لحنا سوح لمو وحنا بلامي سعبوبة كالتوب دير وقاس عامكو كالتوب دير شعبوينة هدكن إلي إديا الجنوبان إلي بلامي سو يوانجريكتي لحية طبنكا كيشو تشيني وري لبدا فوريا لحية طبنكا بلامي دونتو كمان بوضح أي محاين يكون بوضعتي وقاب بغل يسد يحيي اللي حدا بوضع أي معنى ترسبت لها لحنا صبح لمن ديوان قلتكم بلامي ساعة waxaalkaasi iyaguna ka hadlay mas'uuliyiinka socday saddexda xisbi qaran ee dalka waxaanay bogaadiyeen waqtiga commissionka doorashooyinka uu qoondeeyeen bilowga diiwaan gelinta codbixiyeyaasha ugu dambeyntiina mas'uuliyiinta xisbiyadu waxa ay bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmeen in ay isdiiwaan geliyaan maadaama oo diiwaan gelintu tahay mid lagu tiro koobayo codbixiyeyaasha doorashooyinka ee dalka ka qabsoomi doona أخذت هذه وجريت ومصير في مدينة سومالا ومصير في ذات الدير وحنش على هنا السعد والنماء والنبالية والمدجرة وإنتي قاعد قاعدي أكثر غير قرام وقفوا لما يستوى القرام وحاولها تاني ما هو أرهي اللي يستوى القرام وقاميد وحبرشاد السامينية ودخل الدوريس السامينية أخترك هذه السامينية وطلع هذه السامينية marka waxa la leeyahay diiwaangelinta wax loo leeyahay wax qaranku leeyahay wax xisbi kaliya gaar ah maaha marka shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan Togdheer waxaan ku gubaabeynaa inay ka qayb qaataan u diyaar garoobaan tusaale fiican in nimuudaj fiican ay u noqdaan gobolada kale reer Soomaaliland ka feejignaadaan ku noqnoqotada inkastoo ay ugu suuragalahayn inay ku noqnoqdaan qalabka imika la isticmaalayo aad u adag yahay qof qabanayo qofkii laba shir qaata uu qabanayo haddana waxaanu ka guwaabinaa inaanay CT horo kale aan inagu xumeynay inuu wada ilaashano soo gaadhnay maanta in maalintii la cayimay sababteena way baxaysaa haddana marka lagu kala tago ayaa baabtan taarana daba kayga taagani ku hortay taagani baa ay ka xidhoonaa wixii guwaaba ah iyo fariinana reer Togdheer waa loo diray sideed ilaatan casho oo qayb ka midana ay si buuxda uga soconayso qayb ka midana ay si dhiman oo maxaa tiraahday dadka u soo gaari kari waayey ay gelayaan oo ka faa'iidaysanayaan ayay ka socon doontaa sidaa ragga horeba u sheegay waxaan ku guwaabay codka marka hore haddaan ugu mahadnaqna kuwashaka diwaanka ay sameeyeen وجامع عدن يحمس قرباني تي في قرنكا هرجيسا قار كمي ذا حل دبانة ذا قلها وكيلة ذا سومالي لان ايا با قدري حكومة ذا سومالي لان ايا هاي ذا عالميقا با قاسو كو ادن ان قرمت بين ادن نما الوفديو دادك اباروه ساميين ايا كو داقن قبل ذا قلبيتك سومالي لان عبد الرحمن موسى عمر ايا امورتا فافاهمت ذا ينوحيا xildhibaan ibraahin axmed haybe iyo xildhibaan axmed adiiri ee nacna oo xarunta golaha wakiilada Soomaaliland kula hadlayay warfidiyeenada dalka ayaa sheegay in gobolada galbeedka Soomaaliland ay saameysay abaar xoog leh dadkii iyo xoolihii halkaasii ku noolana ay aad u liitaan
deegaanadaasina ay la soo gudboonaatay cunto la'aan baad iyo biyo la'aan xoog leh. Dadkii beeralayda ah ee noloshoodu ay ku xidhnayd tacabka wax soo saarka beerahana aanay sanadkan beeraha waxba uga soo go'in roob yaraan soo food saartay awgeed. waxaana ay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliland iyo hay-adaha caalamiga mudanayaashani ugu baaqeen in gurmad lala gaadho dadka tabaaleysan ee ay abaartu saameysay. mandaro aad iyo aad u foolxun baa xalay ba TV-yada laga sii daynayay lo'dii iyo xoolihii sida ula adeen waxayn xalay arkaynay sacunaya ciidda waxaa la wuxuu afka saaray markuu waayey dhibaatooyinkaasaa taagan waqti adag baynu hayaa. ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay naga jabiyo abaartu inoo soo gudmado intaasa ka horeysa innaga haddaynu nahay dadkii islaamka ahaa dadkii Soomaaliland deriska ahaa xil baa ina saaran waxaa ina saaran inaynu isku naxariisno oo isku damqanno oo dadka wax haystaa ay aada u feejignaadaan. sidaa awgeed baa waxaan u diraynaa oo aan leenahay hadday tahay xukuumadda hadday tahay ururada bulshada hadday tahay ururada caalamiga ah degdeg gurmad degdeg ah oo biyo ah oo cunto ah lala gaadho dadka tabaaleysan. baaqaas waxa weeyaan in gobollada galbeedka oo dhan gobolka hawl kabiiley awdal intaasba wax si ay u noolyihin ilaahunba waad yaabasan dadkaas iyo xoolahaas siay ku nool yihiin. marka waxaan leenahay walaalayaal ka kaca meesha in fadhino ma yaallo waad naxaysaan haddaad dadka aragtaan iyo xoolihi haddaad aragtaan xoolo ma jiro dadkii baa imanka sii dhammaanaya. ka kacbaan leenahay dowladda waxaan leenahay guddidii abaaraha waa inay si deg deg u baxaan dhulkaa baaq adduunweynaa dee ilaahun bagcayn ilahun baa lagu dhintaay laakiin baaq haddana dadkan wax haystaa inay u fidiyaan oo dadkaa raashin lala gaado iyo biyo lala gaado. wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdilaahi Ibraahin Habane ayaa ka qayb galay xiritaanka tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo dhex mareeyay kooxo ku kala ciyaarayay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud sida warka noogu soo direen wariyaasheeda ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu heliyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabado isuwan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. munaasabadahaasi oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartanka toddobaad ee kulliyadaha kala duwan ee kubadda cagta ee jaamacadda Camuud iyo orodyahan Cabdilaahi Cabdi Saciid oo guulo ka soo hooyay orod caalami ah oo loo qabtay jaamacadaha geeska Afrika oo ka dhacay dalka Jabuuti. sidoo kale ayaa munaasabadahaasi waxaa ka qayb galay madaxda gobolka iyo maamulka jaamacadda Camuud iyo arday aad u tiro badan oo wax ka barta jaamacadda Camuud. waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay madaxa xafiiska arrimaha ardayda Professor سعيد حسن هبنا يو قدومي كوغانكا جامعة عمود محمد محمود جامعة ديرية وحنا يكور من سويالكي تاريخات ترتن كوكولي ذا جامعة عمود اما قال ذا بورما ما تعلق محي نوفر دلعيني نصاحبنا حفلة لغم عم نصادلة وعميدة وحوية ترتن كي كوبدا عكتا يسوس عمي مجدد بالكدوالكا ayaan doonaynaa inaynu halkan ku abaalmarino ardaydii guuleysatay laba sidii uu Cabdinaasir bay noo sheegay waxaa yeelay inay la joogo maxaan gudaday inuu jeesay doona hadii aan la yiraahdo doonaynaa in la aqoonsado ardayga orodyahanka ee dhaqtarka insha Allah dhaqtarka mustaqbalka noqonaya laakiin nooga qayb galay jaamacadaha East Africa orodadii inakii nooga qayb galay oon aad u jeclaa iminka ayuu xaq u leeyahay inaan jaamacadda weyn aan uga bunbunina aad magaca jaamacadda Camuud ku qoranay inakii magaca jaamacadda Camuud ku qoranay waxa uu kala kaalinta afraad isla walorta inaga saacad boo garaa waxaan filanahay inakaan waxa leenahay ka dhawaa kaas waa ka cilmi iyo carar ma guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleban Axmed Guulaad ayaa isaguna ku dheeraaday anagu hambalyeynaya marka qolyihii u dambeeyay ee soo ciyaarta soo sharifay
ciyaartii shalay finalkii waan joogay dhowr sano waan imid aad iyo aad baan uga mabsunsa ciyaariseen of course cidun bay magacu raaci lahayd labadaa kulliyadood freshmanka iyo injineerinka oo koobkay qaateen injineerinku waladan kalena runner up ay in yar bay la seegay wax badan maaha marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waxaa kaloona aad u hambalyeynayaa inankan ardaygeenna ku guulaystay jabuuti waa kaasoo waad aragteen camuudi xaggii aqoontuun ma aha xaggii tartankii kalena waa naga galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha dhallinyarada iyo dalxiiska cabdirashiid ismaaciil kaahin ayaa carabka ku dhuftay farxad gaara ayay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo oo si gaara u xusaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sida hore loo sheegayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashadu waa laba wasaaradood aan kala maarmaynin ciyaartoyda ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ku faanto goobaha ay ka soo baxaan ama warshadaha laga helo waxa weeyaan waa iskuullada waa jaamacadaha waa goobaha wax lagu baranayo weeye wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda somalilan cabdilaahi ibraahin habane ayaa ku dheeraaday sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa isla markaasina loogu geli lahaa dadaal aad u ballaaran sidii loo hagaajin lahaa waxbarashada waxaana wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa waxaan hambalyeynaynaa ardaygii cabdilaahi cabdisaciid ee jaamacadaha ay 11 iyo 12 ahaa addis ababa muqdisho hargeysa goolis jabuuti kenya oo saddex ahaa tanzania uganda iyo jima ee jabuuti lagu qabtay kaalinta saddexaad isagoo masilaya camuud ka galay aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa waxaanay magac u tahay jaamacadda camuud waxaa kale oo aan bogaadinaynaa oon iyagana hambalyeynaynaa injineerinka oo iyaguna koobkii qaaday tartankii waa caafi t v-ga qaranka somalilan boorama halkaad warkaa kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan stuudioga uu ku leeyahay caasimada hargeysa wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda somalilan dr sacad cali shire oo kulan ballaaran uu la yeeshay jaaliyadda somalilan ee ku dhaqan dalka britain iyadoo uu halkaasi ku weheelinayay guddoomiyaha qurbajooga cabdi cabdilaahi xirsi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada london shirkaas oo ahaa shir ay ku wada tashanayaan jaaliyadda reer somalilan ee ku dhaqan dalkan britain ama jaaliyadda qurbajooga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay kaga tashanayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa ictiraaf hadalladii mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa sida tan si ka duwan shirarkii hore ayuu u socon doonaa caawa insha allah oo aynu u bixinay shir jaaliyadeed iyo dowladeed oo isku jiro shir shaqo ah saan u sheegay sacad annaga haddaanu nahay reer taawa hamlet waa inanka yagii halkanuu ka yimi maka waxaanu lenay welcome home maka annaga meel qaalii buu nagaga yaalaa sacad oo in badan buu si fiican xaafaddan annaga nooga soo shaqeeyey maka xaafaddan historigeedana runtii uma baahnayd in laydinku celceliyo waa hakaad ugeydeene snmt ka bilaabantay dadka reer taawa hamlet aad bay u gurdamaa markay noqoto foreign policy iyo ixtiraaf doombo si wacan baanu annagu u galnaa dagaalko berigeed weydna waa annagii taawa hamlet council ka keenay recognition annaga iyaga mahadsantiin marka anaga tareenka iyagii bilaabmay innagoo waddan xora ah ayaynu xornimadeennii waddan kale gacanta uga gelin soddon sannood baynu wada joogin aayihii maxay noqdeen soddonkaa sannood himilaynu nahayn hami baynu lahayn hamigii iyo himiladii iyo niid wanaagiiyo laablakici aynu lahayn waynu ku hongownay waxaynu si aawadaan u garannay in sida keliya aynu ku hanayno himiladeenna ay tahay madax bannaani madax bannaanida aynu doonayno xaq mauleenahay mise uma lihin haayo xaq baan uleenahay
qubajooga oo ah assetska labaad ee ayna haysano marka laga tago xoolaha. Marka xoolaha laga tago ayna haysano ee dhaqaalaha dalka keena oo la xusayo oo sidaa uu digriitada madaxweynuhu Maxamed Axmed Maxamuud uu ugu magacaabay guddoomiye ay tahay in la tixgeliyo qurbajooga. Arrin aad iyo aad muhiima siyaasadda dhaqaalaha ama budgetka ee sanadkan 2016-ka waxaa lambar 1 ka ah oo siyaasad ahaan loo dejiyay ay tahay arrimaha cadaaladda iyadoo mushaharkiina loo kordhiyay garsoorayaasha maalgelin fara badanna loo qoondiyay in lagu sameeyo isbeddel sanadkii 2015-kana budgetka loogu daray in isbeddel badan lagu sameeyo la beddelay guddoomiyihii sare ee guddida cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiye cusub loo dhiibay isbeddel guddida cadaaladdu ay sameysay ay dhammaan garsoorayaasha ilaa heer degmo ay isbeddel ku sameysay isla markaana 59 garsoore maalin kaliya isbeddel lagu sameeyay. That we can develop and administer which will give us a successful roadmap to independence and recognition. Marketing, tourism, investment, all three are. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka uu cudin jiray Faisal Cali Waraabe ayaa xadhiga ka jiray xafiis cusub oo xisbigaasi uu ku yeelan doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Jaamac Boodda Cadde ayaa warkan Caynaba nooga soo diray. Waxaan uga horeeyay munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga uu cudiyay gobolka Saraar Nuur Filqane oo gudoomiyaha xisbiga uu cudiyay waftigan ballaaran oo horkacay ku soo dhaweeyay xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Oo madashan saaka inala taagan oo taraag dheer soo maray injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka sidaa daraaddeed booqasho uu ku kala bixinayo gobollada Soomaaliland ee waynu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow inaynu gobolka Saraar ku soo dhaweyno gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo u socda booqasho dheer oo ku marayo gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaynu ognahay gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe waxaynu oran karaynaa inuu yahay ilaaliyaha qaranka Soomaaliland, nin had iyo jeer u taagan Jamhuuriyadda Soomaaliland difaaceeda. Kale ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga oo injineer Faisal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaas oo ka xog waramay ujeedada socdaalkooda ay ku tilmaameen inay tahay ka qayb qaadashada dhammaystirka geediga nabadda iyo dardargelinta howlaha xisbiga ee gobollada bariga Soomaaliland ee nooga hortimaadeen ee noo soo galbiseen reer Saraareedo. Aad iyo aad baan idugu mahadnaqayna, waa mahadsantiin. Ta labaad, gudoomiyuhu waa safaradiisii uu waddanka ku galaa bixin jiray ee Soomaaliland uu ku galaa bixin jiray. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilaahay baa keliga mahadle. Aad iyo aadna waa idugu mahadnaqayaa, iyada subax tahay cadceedna kulushahayna inta soo baxdeen. Waxay noqotay magaaladii Madiinata Salaam, magaalada nabadgelyada, say boorum ahayd 1993-kii. Nabad baa ka bilaabatay halkan bariga ah. Taasaa horta idinku galba. Taasaa horta idinku ilaahay ay jikeelahay ka siiyo si ay noogu hirgasho. Waa inaan walaaladeen aan qancinaa. Soomaali waa tan raacnay, wixii naga raacnay way ogeyeen. Ilaahay inaguma celiyo subxaana wa tacaala, ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaynagu celin maayo. Santii Soomaali qolo ka sameysheedii bay joogtaa. Jabuuti waa taa, Soonaashina waa taa, NFD waa taa, wax dusha inaga saara garameyna, inooga duce Ilaahay maraboobti inaga furfur subxaana wataala. Jaamac Boodda Cadde TV qaranka Soomaaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhiga ka jiray garoon casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Barxad Cumar ayaa warka Laascaanood nooga soo diray. Xafladda furitaanka garoonkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Madani Yaasiin Maxamed Shide, waxgarad aqoonyahan dhalinyaro iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada, Dr. Cabdikariin Aadan Warsame oo ah mulkiilaha garoonkan. حفلات تم فرتانك عجوان كان عاوة الحمد لله بعد تعب وشدة مدوها هذا اللواء بلاد يا دارا على أي السعودي هولا بدنا أي صامري جرانكو دستان كيسة الحمد لله وحنا عاد وما نقى يا إلهي سبحانه وتعالى نوافتشي عاوة أنا كان بسكوني معنا أنت هك الجدال وحنا عاد وما نقى يا إن شاء الله ردي يخبر ردي عن كادك سنة وقال يا وضيالي وليبا
qaar ka mid ah dhalinyarta aqoonyahanka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa inaanu dib u xusuusano garoonkan cusub ee casriga ah oo aan anagu xilligayaga nasiib u helin. Sportiskan caawa wuxuu noqday mataan awal waxaa jiray hal sports center oo Laascaanood ku magacaabaso saas mahay sidaad la socotaan ba sportiga aan baan xoohay ciyaaruhu waa muxuu ahay lafdhabarta muxuu ahay horumarka gobolka iyo muxuu ahay meel kasta la joogaba markii sport la helaba waxaa la helayaa yacni muxuu ahay waxaa la jir caafimaad qaba sportiga marka uu soo bataba waxaa la helayaa waxaa la isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada isduwaa wasaaradda sportska iyo waliba dalxiiska ee gobolka sool Jaamac Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo ku booriyay dhalinyarta sportsku inay halkan ku dardar qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaartooda sportiga waxaa dhameeyay oo idinka waramay Jabiil Maxamed Haaji Saalax oo idinka sheekeeyay waqtigii hore Laascaanood iyo waqtigan waxaan kala duwayay waxyaalo badan warigii hore lama heli jiray kubado garan lama heli jirin kaba lama heli jirin kubada sacuudiga laga keli jiray gabagabadiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka sool madina yaasiin maxamed shide yaasiin egs oo isagu halkaasi xaliga kaga jaray garoonkaasi wuxuuna baaq u diray qurbajooga uu sheegay inay ku daydaan Dr. Cabdikariin oo isagu ahaa milkiilaha garoonkan Laascaanood waxa weeye iminka waxaa kulli hadda jiraan ku arkaa Dictore dhalinyaro aad u naxday maadaama uu waxa weeye amnigu si fiican u fiican yahay marka waxay u baahan yihiin meelaha ku jilicsadaan marka aad baan ugu mahadnaqayaa Dictorka Alla subxaanahu watacaala wixiina siiyey nabadgelyo aynu ku naaloonayno marka waxaan dadka dibadda jooga ee hantida haysta ugu baaqaya gobolkii anagu ka dowlad ahaan wixii nagaga beegan waa ballan qaadaynaa ee mashaariic haday noqoto dhinaca bilicda magaalada haday noqoto caafimaadka haday noqoto biyaha haday noqoto amniga waa ballan qaadaynaa laakiin gobolkii waxaa dib u dhigay halku dib uga yaala waxa weeye waa dadkii u dhashay ayaan ogoleyn gobolkii inay maal gashadaan garoonkan casriga ah loogu magac daray Sool Sports ayaa noqonaya garoonkii labaad ee noociisa ah laga geliyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood Khadim Raxmad Telefishinka Qaranka Soomaaliland Laascaanood agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda diinta iyo uqaafta Soomaaliland ayaa xilki kala wareegay agaasimihii guud ee hore wasaaradda diinta iyo uqaafta munaasabad lagu qabtay caasimadda Hargeysa sida uu faahfaahinta warkan noogu diyaariyay Jaamacadan munaasabadan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo uqaafta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ogorintina waxa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta ee Soomaaliland Sheikh Nuur Cismaan Guuleed marka waxaan leenahay saleeban baan leenahay soo dhawow wasaaraddu waa wasaaraddaadi waa taqaana laga aqoon weyn baad u leedahay ku soo dhawow hawsheeda ku soo dhawow shaqadeeda ku soo dhawow agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Sheikh Saleeman Siciid Cali ayaa sheegay in ay tahay markii labaad ee uu xilka qabto wasaaradda diinta iyo uqaafta ee Soomaaliland isagoo shaqaale weynaha wasaaraddaasina u ballan qaaday in uu ula shaqayn doono sida ugu habboon markii madaxweynuhu magacaabay dadkii qaar bay siritow xafiis aad u weyn buu ka yimid salaamada ma aqbali doona wadaadadan wada xilalka sare hadday ka tagaan xilalka hoose ma qabtaan baa la yidhaahdaa marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay in madaxweynuhu halkan ii magacaabo oo ka sarreeya xilkaasi waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiir Khaliil oo dhinaca sheekhayay ka ahaa oo dhinaca wasiirkayay ka ahaa oo dadaal badan wasaaradda geliyey anigu shaqaale ayaan ka ahaa muddo dheer sidii uu kula wareegay iyo sida ay u egtahayda iyo sida uu eegan doonto bilaha soo socdana runtii waan qiimeynayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta ee Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo halkaasi hadal ka jeediyay waxa uu ku dheeraaday doorka muuqda ee uu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka qaatay kor u qaadista diinta Islaamka wasiirku waxa uu sidoo kale soo dhaweeyay agaasimaha guud ee wasaaradda loo soo magacaabay waxaan aad iyo aad ku rajaynayaa isaga u ballan qaaday inuu xilka ka soo bixi doono
قرح إيه شرفنا مدد كهدي حكم الحوينة مركز سومالان كسر كان رنتي حقبت آدو بها بحجي وركو ورهينو حقبت كيسي وكسو ختمو إن شاء الله وزارده وما جيسي مرموز كيسي قرب قادة وحن آدو نظر نغير بحوينة قرق سومالان سيدي ورنتي وزارده إساقو سوا سقوة وقارسية هذا الكتولي مادو وزارد ذات وزير ذات وزير كيان ذات رسميان ذات شغالين ينقل سكة سنو جدال له أدانو مدحوينه نقرب استاقين ورنتي نوفو غير خلو فرقبا ورنتي نوفو غير مسلو بي لكن ورنتي الآن محاتي حضورة فيه ومالي مدورة كنو بلحق بلا عريبها دينتا ومدحوينه ونوسف وزيري ويقوم من انتهي رنتي وقوم من انتهي سيد القرآن كريم كل رزيري أول قعلي يعزيري ومدحوينه وحو قارسي هير وصمين العقار العقار ورنتي أفرق إكسا عدود شغيلس قبدينا وحالك سحلك كلو رجاء سمها عصب وسارد دين تيو أوقافت الشيخ سليبان سعيد علي يضو حلك سنة كوري تي أقاسمها واحدة مامل كي العقتة أهنا سيهيها حلك أقاسمها قود حسين عبد الله جامع عاصمادda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay suugaanta uu hal abuuray Abwaan Nageeye Cabdi munaasabadda lagu soo bandhigay gabayada iyo suugaanta uu leeyahay abwaanka dad yar ee Nageeye Cali Khalifa ayaa waxaa lagu xarunta ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sooyo munaasabadaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka hal qoro oo ah urur ka shaqeeya dhinaca gabayada iyo hidaha iyo qoraalka munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Cabdi Kariin Axmed Moogil Liibaan Maxamed Cabdi Jaamac ويتو قدوميها أوروكا الصحفيين تسومالان السالج إيا مسوليين كلايب وقورين مناسبة داسي وحاكا لي وزير كحيقين كوري وزارة دقرشين تقرأك سومالان مدنى عبد الكريم أحمد موغ الليبان وهاتناه موادن أتفاحي تيس لمر كان مان كيسي مرقيسي سوقوقي ييب سيدي لو ترتر لها قبيالة دا وحانو تلمامي أهميدي يفايدة أي ليهين سوقانتي يقبا يضو يسدوك لدورك أي كل ييهين إن لا ترتر أمسا بلشد لغا وعي قليو قبيالة دا ولكن يقولون ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك محمد عبدي جامع حوتو قدوميها أورك الصحفيين تسومالان السالجة ومناسبة داسيكا هاللي أياي سوغنا أبوان نقيي كوهن بليييي قبا يدي يسوغان تاو صوبان دقايي قبا دي مناسبة داسي وحاكا هاللي سلامار كان هالكا سيكو صوبان دقايي سوغان تا إيا قبا يدي أولي هاي أبوان كدادا ير إي نقيي علي خليفة أقويها ناصر عبد القاليب وكمدة أقويها نذر هير سومالان أي حكومة سومالان كتاجري جو أنكا ذلك لجأ ساري ذلك أجنبيجا إن صفها شرعي جاهين ذلك كتشوجا سعيد عبد الله أي وركا نودياري أقويها ناصر أحمد قاليب وكمدة مواطنين سومالان أو ضوضاء ترفرين سومالان وورثي كارثين يتي في قرق سومالان أي سوى نصو دويي go'aankii golaha wasiirada ka soo baxay ee ahaa in dalka laga saaro ajaanibkan u dhalan ee shaqooyinkii ku ciriiriyay muwaadiniinta Soomaaliland aqoonyahanka oo dul istaagayna waxa uu yiri waxaan oran lahaa dad ee qaraakan la beeli gaaray ee ah in dadka ajaanibku wadanka ka baxaan waxay aan shariga haysan dabcan marka ajaanibka leeyahay ajaanibku waa dib u badan yahay qaar shaqo ay ku degan yihiin qaraanka ku degan marka waxaan filayaa inuu kana qusay waxay aan shariga wadanka ku degan taasi dhow waa mid muhiim ah runtii oo laba dhanba muhiimka dhan dhaqaale iyo dhan amni labadaba hadii aynu xaq ka eegno dhaqaale waxa weeye dad badan oo wadankan degan oo muwaadiniina oo shaqada qaban lahaayeen dad ajaanib ah oo bilaa sharci iyo bilaa nidaam ay qabanayaan
taas markaa waxa fursad sanadka janibka hadii wadanka ay ka baxaan dadkii muwaadinka ahayn shaqadii ay u bananaato chaaliskiina helaan runtii ta kala waxa gaabni weeyaan oo dad wadankii soo galay oo aan garaneyn waxay ku soo galeen iyo background code dambe waxa macnaheedu asaas code ruuxa hayaad wadanka yimaadeen sabti uga yimaadeen muddo dhaqaale uga yimaadeen muddo amniga uga yimaadeen aan garaneyn taa ku dhayday dibaato kale lahan lahayn karaan runtii marka in la xakamayo oo la controla runtii sidoo kale aqooyaha Naasir Axmed Qaalib waxa uu soo dhaweeyay isku socdaalka Soomaaliland iyo Soomaaliya kaasoo uu sheegay in Soomaaliland ay beesha caalamka kaga helayso meeqaan aad u sareeya isagoo dhanka kalena ictiraafka mar uu ka hadlayna sheegay sababaha loo heli karo isagoo dul istaagayna waxa uu yiri een horta isku socodka Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa la mid noqon karaa isku socod Soomaaliland iyo Itoobiya ama isku socod Soomaaliland iyo Jibuuti oo dhammaan jarkan oo kale umbay aanu dhaaf fikir kan wax kama garanaysaa way Soomaaliya markan leenahay de Soomaaliya kamid maaha Soomaaliland Soomaaliya Soomaaliya kamid maaha marka wadan kale arintii siman ka hadlaynaa iyo dalkeena inta ka wax ka dhaxayn kara runtii marka isku socodka runtii Soomaaliland iyo Soomaaliya markii hore uga duwanaa isku socodka Soomaaliland iyo Itoobiya ama isku socodka Soomaaliland iyo Jibuuti oo kale oo waxa la hayn meel control waxa ah runtii dad badan iska soo galaan bilaadana ku soo galaan laakiin jira meelal ku control oo dii had ahaa jiray markaanaysan ama dadka lagu kala garto runtii marka taa ay soo saareen isku socodka Soomaaliya iyo Soomaaliya la xakameeyay runtii oo la nidaamiya waa mid meesha ku jirta een runtiina markay een arinta soo saar weyn noqoto dii isku socodka noqdo wax dhigmad socodayna hadduu nin muwaadin Soomaaliya dii Soomaaliya tagay oo aan cadeynta siita hadduu nin Soomaaliya iyo Soomaaliland imanay oo cadeynta siita runtii xildhibaano kamid golaha deegaanka magaalada Burco iyo masuuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay qayb cusub oo lagu soo kordhiyay maxadka degmada Qorulugud sida warkan burca nooga soo diray Mustafa Ismaan Magaalo Mustafa Teacher ganacsada Yasiin Guuleed Qaraame oo kamid ah ganacsatada toog dheer ayaa qayb cusub ku soo kordhiyay maxadka barashada diinta Islaamka ee Qoryaale Al Taqwa kuwaas oo lagu furay dufcadii ugu horeysay oo ka koobnay $100 iyo sidoo kale ku deeqay fiiga waxbarashadooda munaasabadii furitaanka qaybahan cusub ayay ka hadleen masuuliyiinta degmada Qoryaale masuuliyiinta maxadka Al Taqwa ee Qoryaale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco culimaadiin iyo waxgaradka deegaankaasi waxayna dhamaantood bogaadiyeen una duceeyeen ganacsada Yasiin Guuleed Qaraame oo waxtar badan ka isteebay ilaadeen maxadkan iyo guud ahaan degmada Qoryaale maxadu taqwa hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in ay ka soo baxaan arday een ka dhisan xagga aqoonta diiniga iyo xagga akhlaaqda intaba een waxaynu sa galabtay isugu nimi oo maartay waxa weeyaan waxay ahayd arday gaar ah oo xul ah oo loogu talagalay markay wax bartaan inay marka dhulki miyigi iyo tuulooyinki oo runtii waxbarashadoodu ay daciif tahay ay diintii ku celiyaan oo dadkii wax u dhigaan ardadaas oo runtii iyaga wax la ifiya aan laga qaadaynin kafaaladoodana uu qaabilay Yasiin Guuleed qaralaha siiyo waxaanu jecelaynaa inaan aad ugu ducayno dadka kalena ay ku daydaan wax bixinta khayrka wax lagu bixiyo waa mahadnaq mahadnaqaasu ardaydu waa ka mid macallimiinta waxbaraysa waa ka mid Yasiin Guuleed waa lambar 1 waalidiinta iyo dadka kale ee barkiskan ka hawlgala waa ka mid intaba waanu mahadnaqaynaa inaanu Yasiin Guuleed u mahadcelino ayna una ducayno Yasiin waxaan u leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay talaabo ku dayasho mudan haddii shacab tahay iyo haddii dawlad tahay ba ayad qaaday ganacsade qaraami ayaa isla shakhsiyaadka iyo ganacsatada la midka ah ee deegaankaasi ku waaniyay inay ka soo qayb qaataan khayrka iyo fadliga tirada badan ee ay leeyihiin goobaha diinta islaamka lagu barto halaanahay anigii Cabdi Cabdikariim Maxamed Axmed ayaa sanadkii horeysay aan bixinay ardaydan ayaa waxaan xisaabinay sanadkii labaad lacagtii marka way laba laabantay oo waxay ka badatay xisaabta wixii aan sanadkii hore heli jiray ayay ka badatay marka insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaa ka soo qayb gali doontaan marka ilaahay baa loo mahadceliyaa qof isagu sameysan karaya ama meesha isagu gashan karayaaba maba jiraba waa wax ilaahay ku siiyay maraad kan ku maagtara maaha waana tiraada ilaahay baa maada iska leh xisbiga islaamka aan ku jirnaa kaanu war kan nala soo galo dadku waa wada walaalada muslimiin halkan isugu keenkeeno ka soo qayb gala lacagta inta ku bixinaysan waxaan qeyr lahayn nagala soo qayb gala waan leen Mustafa Ismaan Magaalo telefishinka qaranka Soomaaliya
dawdayaasheeda mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan intaas ayuu ku eegay warka telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaanu ku kulmayno warkan warka xiga waa anigoo Ridwaan Cabdiid Ismaaciil Akiida iyo dhamaan howlwadanada ay gala qayb qaatay duubista soo saarista iyo isku dubbaridka warkan oo meel kasta joogtaan bayd ku dhaafaya salaamun laahi aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.